meel uu nuroogno oo ah caasimadii Mareykanka ee Washington DC wali ha gabagabaabay lama maalmood oo booqasho ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sama aragnay kulamo muhiim ah qaran dhiska Soomaaliya ka weeldhadi kala weeldhadi ee hay'ado kumad ee dowladda Mareykanka oo kumad ee wasaaradda difaaca Mareykanka saas oo kala kumad ee wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay'ado kale oo kumad ee saas oo kale ee la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo mar dhal ee la weeldhaday hay'adaha baasada adduunyada ee ma aragnay World Bank iyo IMF oo isku la hadlay danaha Soomaaliya iyo ma aragnay hay'adahaas ku dhahooyan oo dhammaantii guul ka dhamaaday saas oo kale madaxweynaha wali ma aragnay khudbad ku jeediyay macadka daraasaadka caalamiga ah ee LRO CIS meelas oo isu khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalku isku ka warmaayo isku jeedi saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadii bulshooyinta gobolkan ka nool ee Mareykanka Soomaalida oo isku la hadlay guud ahaan ku warbiyay xaaladda dalka ku jirta gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahan intii ku qayb qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragnay ku qayb qaadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha madii isla hadalay hay'ado ma aragnay Mareykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka wali si fayl aan ka nuux nuuxsaday intii ma aragnay Soomaaliya ku goonta intii la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab dowladda Mareykanka iyadoo ku socodayna saas oo kale iyona intii ma aragnay Soomaaliya isku kaalmaysada doona intii argagixisada la dagaalama kulankaas oo lama maalmood dareeri oo ma aragnay kulan guul ka dhamaaday iyo dowlad Soomaaliya wali kulanagada doonta guulo weyn insha Allah madaxweynaha iyo wafdijeen wali in gudubo doonana anti ku qayb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay qaramada midoobay shirka oo shirki 77 oo New York dhii doona insha Allah idan mahsantiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.